magacayga waa mudane ciisa garoore MCA-ga laga soo doortay tarbaj wood waxaan rabay inaan arrimo yar oo ka dhacay shalay baarlamaanka hoose ee wajeer inaan faahfaahin aan ka bixiyo. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo arrinta dhacatay oo Foor Gurmad oo ka dhacday County Assembly-ga Wajeer, iyadoo ay shicibka ay soo soo bixiyeen arrimo ama xuquuqdooda u doodayeen ku salaysan miisaaniyadda 2021-2022 oo guriga baarlamaanka la keenayay shalay. Runtii wixii ka dhacay meesha waxay ahayd arrin foolxun. Raaligelinta aan ka bixinayna ayaa ah ma ahayn in xoog lagu isticmaalo shacabka, khaasatan dadka xuquuqda u dooda oo civil society-ga oo ay hogaaminayeen madaxdooda markii ay baarlamaanka imaadeen. Waa arrinta aan rabaa inaan aad iyo aad aan raaligelin ugu bixiyo. Caafimaad degdeg una barya walaalahay iyo walaashayn dadku wax ay ku gaareen. Waxaa kaloo rabaa inaan caddeeyo, runtii waan arkay dad ka mid ah civil society-ga ayagoo xaq u leh inay say doonaan u hadlaan, oo maaragtay mudanaha laga soo doortay Tarbaj Ward ay sheegeen inuu maaragtay ka dambeeyey falka oo foolka xun oo maaragtay askarta ka imaaday wajiga police ay hagaajisay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jira nidaam baarlamaanka uu qaba oo security-diisa u xil saaran hogaaminaya nin la yiraahdo Chief Security Officer. Markii banaanbax iyo bulsho ay meesha maaragtay ay soo buuxsamaan, qof kastaba uu filinayaa inay meesha ayda askar ay imaadi doonto, laakiin ma aha arrin quseysa nin mudane ah oo la soo doortay shicibka soo doortay inuu askar ugu yeero inaysan kolleyba ay dhici karin. Laakiin dadka civil society-ga maadaama ay doodooda ay ku jirto, waxaan rabaa inaan caddeeyo security system-ka assembly-ga ayaa shaqadaas iska leh. Wada xiriirka security-da iyo maaragtay booliska iyo kan assembly-ga ayayna arrinta ayda ay ka dhexaysay. Annagana aan marba maadaama aan nahay dadka madaxdood soo doorateen aan raalli ka noqonaynin in arrimaha camal lagu suubiyo shacabka. Hase yaatee aniga ogsoon oona haddaan idiin sheegay, dadka oo civil society-ga ama CBO-ska hogaaminaya waa dad aad iyo aad fikirkooda iyo maskaxdooda ay aada u shaqeynaysa. Aana rabna bulshada inaysan ka dhaadhicinin wax aana jirin. Arrinta maaragtay aan rabo inaan u caddeeyo bulshada ayaa ah arrinta ninka la yiraahdo Cabdi Bilow, oon aada saaxiib u nahnay, uu leeyahay mudanaha laga soo doortay Tarbaj ayaa arrimahaas ayda ka dambeeyey. Waxaan rabaa inay fikrada noocaas ah bulshada aana laga dhaadhicinin oo la ogaada sidaan idiin sheegay nidaamka nabad sugidda dadka lasoo doortay ama guriga baarlamaanka dad baa u xil saaran, dadka ayaga ah ayaana xiriir ka suubiya. Anigana waxaan leeyahay arrinta dhacday oy faleen askarta naftinkooga, askarta booliska tiya gaaska ay ku tuureen dad walaalahayn ah oo curyaame ah, aad iyo aad aan u xunnahay. Waxaan rabaa inaan u sheego askarta inay arrinta noocaas ah mar dambe aysan ka dhicin, khaasatan ay ogaadaan dadka curyaanka ah oo ay arkaan markii maaragtay ay hogaaminayeen dadka bulshada ayagoo arrimahooda ama xuquuqdooda u dadaayaan inay nidaamkaas aan lagula dhaqin. Waana nidaamka isaga ah midka aan raaligelin ka bixinaya shakhsiyan iyo anigoo MCA-ga Tarbaj. Wararka maaragtay saxaafadda loo dhiibay oo dadka maaragtay saaxiibyaalkay oo magacaabay Cabdi Bilow oo CBO-ska hogaaminayaan ay dhiibeen ayada naftinkeeda, maadaama dad aqoon leh ay yihiin, dad akhriste ay yihiin oo ay ogyihiin sharciga, askar ay ku imaadi karta baarlamaan aad iyo aad ay ogyihiin, aana lagu soo laabayn siyaasi yar oo maaragtay dad fikiradoodu ay iskaga dhaadhiciyeen yaana lagu soo laabayn. Taas ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhahaa gabadha walaashii iyo Maina, nimankii dhibka tiyagaaska askarta
كتورتي أونا كفا كان يكرين أدي أد أي ماركتي عفماتك دق عن كوبريا الله عن كبو الله يدين بوريا وأنا أقصنا محشمو فاطمة وآدم سكوف أنا يرنتي وجبر برلمان كان كتورتي شن تسلو بصدق أقصنا كل اللي بهدي ماركتي قبول يبلشده أي مش أي ولا إمالان إني دبعتو إنك هسيتو أما أسكر أي مش إمادس أدي هذا يوين أنا كمرك كليهم ماركتين مش أي نور استكتنا وهم غير ور مش عليه تود ملا دقنتين كل اللي بدان يسكسو دك أي بلشده أي سو ولا استكتنا كمان مارك دون إني أسكر إمادس دب كلا أي نور إماد دونه أدي هذا نور في سنة بندهاي أنت أي ذا أي نماركتي إجر رعد إني ماركتي نمك السيفل سوسايتي أي رهان مش ما قروري أي أردت أن سيتو أسيق نفتن كيس اللوكو لهي وحارة بأينا أن نشاكينا أن اللوكو لهين مرنا أن اللوكو لهين أنا بلشدة ودكت عدك نسي عدك وضع أيان نبوها لهينا مركستنا ما أقلان دونا وحيا لها ماركتي بلشدة وحمانت أهلوكي سنين مركساس أيان دوغاني سان آدي آد ماركتي آد أهرال اللوكو لهي سان.